magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay 3 kursi oo kala ah hob 30, hob 66 iyo hob 10, kuwaasi oo ka mid ahaa 11 kursi ee ku harsanaa magaalada Baladweyne. Qaar ka mid ah kuraasta la qabtay maanta ayaa galay tartan adag, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Laba musharax, Daahir Amiin Jeesow, Cali Cabdullaahi Xeefow, waxaa ku guuleystay oo ku mateli doona baarlamaanka 2012-2013 ee xildhibaan hore, haddana natiijada horraca ah ku guuleystay Daahir Amiin Jeesow. Kursiga labaad ee hoob nambar ama nambarkiisu yahay eber hal eber, laba musharax oo kale ah Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, musharaxa labaad Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaa natiijada horraca ku guuleystay kursigaas ee nambarkiisu yahay eber hal eber Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Kursiga saddexaad hoob nambar ama nambarkiisu yahay eber lix lix, waxaa ku tartamay 3 musharax oo kala ah magacyadoodu Maalik Ibraahim Cabdalla, Cumar Cusmaan Waasuge, Cabdiraxmaan Daahir Guure, waxaa ku guuleystay natiijada hordhaca ah Maalik Ibraahim Cabdalla. Wabillaahi tawfiiq. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne.